The House is suspended until the ringing of the bells. The gallery is to be. gabadhan maanta waxay si xun u haysataa TikTok oo idil iyo barihii bulshada oo dhan ay haysataa muuqaalkeedan uu ka soo horbaxay hadii uu muuqaalkeeda ka soo horbaxay oo aadan qisadan iyo waxa ka dambeeya aadan fahansanayn aniga ayaa ku fahansinaya hadii ay kugu cusub tahay gabadhana aniga ayaa hadda qisadeeda ka dabageynaya gabadhan magaceedu waxa la dhahaa waana gabar u dhalatay dalka New Zealand waana dadka dhaladka ah ee ka soo jeeda qabiilka marka halka degi jiray ee weligood ku noolaan jiray ee qarniyada inta ku soo noolaa ee isku soo ee magacooda la dhaho Mios ayay ka soo jeedaa gabadhan waxa dhacday in dalkeeda uu ku soo duulay Ingiriiska uu qabsaday kadibna uu burburiyay kadibna uu laayay dadkeedo dhan uu eber ka dhigay uuna ku khasbay in ay la galaan markaasi treatment ama warqad ay u saxiixaan warqadaasi oo dulmi iyo waxaan ku iraahday cadnooda in la iska gurto wadanka khayraadkiisa la gurto treatment ayuu la galay treatmentigaasina waxa uu socday 180 sano gabadhan waxay ka mid tahay dadka ugu da'da yar ee dalkaasi waxaan ku iraahday baarlamaan oo muhiim u haya maanta waxa dhacday marka in dawladda Ingiriiska ay go'aan ku qaadato in ay kala qaybiso dalka New Zealand oo ay laba u kala qaybiso maanta markii la codeeyay oo xildhibaanadii iyo dadkii baarlamaanka joogay ay codeeyeen in dalka la kala qaybiyo oo laba laga kala dhigo ayaa gabadhan intay istaagtay waxa ay qaaday hees la dhaho haka heestan iyaga waa dhaqankooda waxayna qaadaan marka ay markaasi lagu soo xadgudbo marka ay dagaal diyaar u yihiin marka ay waxaan ku iraahday xamaasaysan ay qaadaan iyo carabka banaanka keenaya isruuxay jinjin isku riday madaxa ruuxay waa yaabaysa sida ay isu diyaarinayaan oo carabka u qaadayaan ayay baarlamaankii dhaxdiisa ka dalqaaday oo macnaheedu ay ka tirsan ay leedahay warqadii ay haysan ay jajjaxday ay leedahay annagan lama kala qaybinayo go'aankaasina waa ka soo horjeeda sida u jeedaan kadibna waxa ay iyada iyo intii markaas baarlamaanka la joogtay ee dalkeeda u dhashay ay bilaabeen in ay qaadaan heestaas oo baarlamaankii oo dhan buuq ku abuurmo ninkii waxaan ku raado qaadiga ahaana oo meesha joogana isna uu dhaho dadkii wareer isdajiya war aamus ma leh wadaa sheegay waxas buuq bay bilaabeen oo heestiyo haka iyagoo leh waayaabay say u leeyihiin gabadhan ayaa markay banaanka u soo baxday oo la wareystay ayaa waxay tiraahday hadal run ahaantii bulshadeedu oo dhan maanta ay madaxa ku sitaan waxa ay tiraahday annaga hadii xataa nala kala qaybiyo oo maanta laba naga kala dhigo midkana mideynaya waa dhaqanka treatmentiga waa kana mideynaya dhaqanka oo naga dhigaya hal mid maadaama aan nahay hal shacab xataa dadkuna kala qaybiyaan dhaqankeena ayaan ku taagnaanaynaa isaga ayaana mideeya